madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa furay tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee kubadda cagta oo ka qabsoomaya garoonka kubadda cagta ee Cabdalle ee magaalada Berbera taas oo ay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ka dhisan gobolada Soomaaliland waxana madasha ka qaybgalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada Mayro gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi ka socda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dawladda federaalka ee Itoobiya Mayrka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo marti geliyay tartankan ayaa ka warramay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin da'yarta iyo sida maamulkoodu ay ugu faraxsan yihiin inay tartankan marti geliyaan waa farxad weyn noo ah in gobolka Saaxil degmada Berbera lagu qabto koobkan oo qariib ku ah ama ku cusub qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan hadaan nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba aan farxad weyn ugu soo dhaweynaynaa waxaan aad ugu faraxsanahay in goboladii dalka oo dhan ay maanta marti u noqdaan maanta farxad weyn bay inoo tahay in halkan inagu qabsoonto ciyaaraha horyaalka gobolada Soomaaliland oo meeqaam sare ah oo inoogu qabsamay magaalada Berbera dhammaan ciyaaraha iyo waftiga iyo dadka daawanayaba waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda ciyaaraha oo runtii xil weyn iska saartay waxaan doonayaa kale inaan u mahadceliyo dhammaan ganacsatadii iyo guddidii heer gobol ee iyaguna nagala shaqeeyey u diyaargarowga agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Yaasiin AkiiD iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ku warramay siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ay ku baritaareyso ciyaaraha iyo horumarinta da'yarta ee dawladda hoose ee Hargeysa iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee Burco oo nasiib u yeeshay inay tartankii ugu horreeyay ee horyaalka horyaalada kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland 2022 ay noqdaan kooxii furay tartankaasoo aan noqon doonin kii ugu dambeeyey mudane madaxweyne waxaan kula socodsiinayaa in ciyaartan ciyaarahan haddeer halkan ka bilaabmaya ay yihiin 12 kooxood sidii lagu sharxay 12 kooxood oo ka kooban 534 qof oo ciyaartoy iyo maamulkooda ah waxa kale oo ay ka kooban tahay hawlwadeennada hawshooda haya ciyaartoyada kala duwan oo iyaguna 6 ah waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo annaga wasaarad ahaan nagu kaaliyay dhaqaalaha kasta oo aan budgetkayaga ku jirin oo dhalinyarada Soomaaliland iyo ciyaaraheeda wax lagaga qabanayo mar kasta oo aanu u sheegno xaaladda in ay wixii la doonayo in laga qabto wasaaradda dhalinyarada ee taagan ee aan wasaaradda ciyaaruhu markaa gacanta ku haynaa si hagar la noola qabta oo noola fuliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyay bahda ciyaaraha Soomaaliland isagoo iftiimiyey in xukuumaddiisu dhiirigelisay ciyaaraha iyo dhalinyarada maadaama ay yihiin lafdhabarta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan hambalyeynayaa ciyaaraha horyaalka gobolada Soomaaliland oo maanta halkan ka furmaya Berbera aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasaaradda ciyaaraha qaranka gobolka Saaxil oo ciyaaruhu ka hirgalayaan iyo magaalada Berbera oo soo dhaweysay ciyaartooyga iyo martidooda aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waan uga mahadnaqayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta furitaankan oo dhalinyaradan iyo bulsho weynta ee Berberaba kala qayb galo sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarada kubadda waxaa ka qayb galay 4543 qof waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar saddexdii sano u dambeeyay wasaaradda ciyaaraha budgetkeeda marka lagu daro laga saaro badalkeeda waxaa ku baxay lacag 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaala ceergaabo laascaanood caynaba buuhoodle burco Berbera marwada jeex oo dhammaantood mid la dayactiray mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba waxaasi waxaynu ugu ogeysay dhallinyarada waxbayda kamaana akrina waxna la akrin maayo danteennu intay gaadho kolka laga reebay nabadgelyada marka laga reebiyo caafimaadka iyo waxbarashada
ودك وحفر شهر عزتين حقه هور عيا كجتر تان مدنانتا دلت كلوت دلك بدأ إلى هرجان وزارة عياره مدحونا بيح أي دول استعجي حالة الجودة الصومالية لأن هلك إيمان تمرئسه يين حكومة دي سعودية الجرودي جرمت كدت كعباره أي ساميين دلك إيمان تا ونابد جيس لك جيس لما تقولك كتير هريرة إلى هاي وين هرير مري نابد بينه كتشوجنا هرو مر بينه وضنا أقوس الرأس الرأس بينه وضنا دلس يا إسكا إستعائل يا وحلق سواد الخرس عدد جودهان مال ور يقول ولا ساكن نبض صوتوس وأنا إلهي مهدي وحكروا أما أنت ترى واحد كتير تشيلان أهران تيسا بتشوجنا تشيلان حول ديسا وهرية كريشي إن الدارات أو أبارك الله تعالى لقى بقايا ديار جرو أيا دت دل كورو من أريتها كتير كهرتنا إن أبارك الله نقول تما ده قارها وح أرض وقصة عمل يا إبن كوري بيران أو بلا وقولا ضبارجة تانا قارن هو إنه ديار جروه هذا يتعب بالقبان هذا يتعب أقوله هذا يتعب قف عادي ياه هذا يتعب كرهير جرا قدر بتوه يسطو وحنو بهم هاي إن الرحلة وحنو وحنو هاي ما إنه كيتصنو وحنو هري كرنا حاضنو ده كأننا يسقر منو وعند سقط شنو إلى هنا كاشنو قارن كا قارهان حكومة دوارنتا قرشة دربة كراهيد ويكدي أرجلودي لعج هل مليارة ومرش سوى ويديار سوزارد مريد وخديار هران تيدي واي بلودو ويسي دي سي وحكا او ديارة راشن كفلان كربل نحيتون كل او قويس وحكا لو دياريي قادل كي قرر ها برمد كبياها او إلا توبان بودو دينا إياقنا وواال دياريي بلودو دينا وحاول قاعد عيار تفرينتان كو اترتان كوريال كوريال لدى سومالي لان ايال لغو ده فري كوحاها دولد ده هوسي عاسمة ده هرقيسا ايا كوح ده كو عياري سمقع وسارد ده مالية ده اما قال ده برعو ridwaan AkiiD Ismail warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Somaliland magaalada berbera